kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee Hilaac TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo geeriyooday iyo mas'uulka ugu sareeya Somaliland oo ka tacsiyay hogaamiyaha guud Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan Muqdisho ayaa kulan la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaali ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho madaxda ugu sareysa madasha xisbiyada qaran ayaa weerar afka ah ku qaaday dawladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lamaha ammaanka ayaa faahfaahin ka bixiyay kufsigii loo geystay 2 maalin ka hor gabar Soomaaliyeed dabaqana laga soo tuuray baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya maanta waxa hortay khudbadna ka jeediyay su'aalo ay wadiyeena kaga jawaabay Axmed Cabdi Kaari Qorqor hogaamiyaha guud ee Galmudug gaari ay leeyihiin ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa jiray caruur arday ah oo marayay mid kamid ah wadooyinka magaalada Muqdisho warka idinkaga imaanay Hilaac TV daawadayaal wanaag inta ku maasantiin daawashada warkayaga